أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك صبحني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً نادانقو عصبتها سبسكرايب سار قنبيل كفرودا ورر كيبو تنبيي وصبحني ما التلادا خوضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أميدو كمشرحين تمعارد كوور عصب كسو ساري بنامبح جمعها إسلام مركاسنا هنجباد علوس أصو دير مدحوين فرماجو midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ka hadlay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inuu ka dhaca magaalada Muqdisho xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ah mucaaradka ayaa ku darrad ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo dadweynaha isku imaanayaan taalada daljirka daasoon ee degmada Boondheere maalinta Jimcaha taariikhda ku beegantahay 19 Febraayo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ku hadlaya afka musharaxiinta ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabdoon isla markaana wax fowda iyo dhibaato ahi u keeneyn ammaanka caasimada dalka waxa uu sheegay in musharaxiinta ay ka warheleen in dawladda ay doonayso inay carqaladeyso banaanbaxaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laguna dalbanayo doorasho wadar ogol ahi oo si dhaqso ah ugu dhacday dalka oo idil Daahir Geele musharax ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xijaar iyo guud ahaan taliyaha ciidamada inay ka qayb qaataan sugidda amniga dadweynaha maalinta Jimcaha isugu soo baxay magaalada Muqdisho isla markaana amaankooda ay sugaan laakiinse aysan joojin banaanbaxa nabdoon sidoo kale waxa uu ka dalbaday ciidamada inay taxadar iyo feejignaan dheer iyo muujiyaan isla markaana ay ka fogaadaan hirdanka siyaasadeed ee dalka ka taagan loogana baahan yahay inay xaqiijiyaan amaanka guud ee goobta ay u asteeyeen inuu ka dhaco banaanbaxaasi isla markaana ay tahay waajibaadkooda qaran musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay banaanbax oo dhacaya todobaadkani iyagoona sheegay inay horkici doonaan kaasi oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigiisa ka dhamaaday isla markaana ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dhaqso ah oo loo wada siman yahay si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka haddii laga joojiyo banaanbaxaasi hubaal waxaa halkaasi ka dhici doono khalalaasa siyaasadeed waxaa si dhab ah loo ogaanayaa in madaxweyne Farmaajo tiisa oo kaliya uu doonayo inay socoto hase ahaatee dadkii asiga kursiga ugu horeeyay oo cunaqabateen iyo caburin uu saarayo taasina aysan ka yeeli doonin si kastaba ha ahaatee lama oga maalinta Jimcaha ahay xaalka sida uu noqon doono magaalada Muqdisho dhinaca kale Kenya oo warka soo saartay go'aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda Soomaaliya dawladda Kenya ayaa ka hadashay markii ugu horeysay go'aankii ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ka qaadatay codsigeedii ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwada badda Soomaaliya xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Kamau oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhageysiga dacwada isla markaasina aysan go'aanka maxkamaddu u ahayn guuldarro dhageysiga dacwadda waxaa loo ballansan yahay 15 Maarso iyadoo socon doonta ilaa 19 Maarso kadib markii dawladda Soomaaliya ay ugu guuleysatay diidmo ay ka muujisay in dib loo dhigo dacwadda badda markii afaraad kadib isku day ay sameysay Kenya anigoo tixraacaya kiiska xadeynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya iyo codsiga Kenya ee ah hakinta sii wadista dhageysiga waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii wado dhageysiga sida loo qorsheeyay oo bilaabanaysa 15 Maarso ayuu yiri Philip oo ah diiwaan hayaha maxkamadda ICJ oo qoraal soo saaray sabtidii la soo dhaafay inkastoo uu sheegay inay xaadiri doonaan haddana Kamau wuxuu mar kale diray fariin dadban oo ah inaan meesha laga saarin halista cudurka caabuqa 19 taasi oo muujinaysa in Kenya weli aysan ka rajo dhigin in kiiska dib loo dhigo balse Master Philip ayaa sheegay in dhageysiga uu dhici doono qaab online ah oo aan maxkamadda la tegi doonin taasi oo meesha ka saaraysa halista caabuqa 19 ee Kenya ay isku dayayso inay ku cudur daarato hase ahaatee laga mayeeli doono taasi ayaa muujinaysa haddii ay ka soo qaybgali waayaan qaabka muuqaal aragga ahi isla markaasina Kenya sidaasi loogu guuleysan doono dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u yihiin qareenada isla markaasina ay rajaynayaan inay helaan xukun cadaalad ahi sida horey loo qorsheeyay dhageysiga dacwadda Soomaaliya ee Kenya ayaa waxay dhici doontaa 15 ilaa 19 bisha Maarso ee sanadkani dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa 19
wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 9 ruux oo ku sugan Muqdisho, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cusub ee caabuqa 19. Tirada 24 kiisas ugu dambeeyey ee laga baaray caabuqa 19 guud ahaan 1529 qof ayaa laga baaray, waxaa laga helay 9 qofood Banaadir, 66 qofood ayaa laga helay Soomaaliland, 19 qofood Hirshabeelle, 4 qofood Koonfur Galbeed, 1 qofood 49 ayaa rag ah, halka 41 ay yihiin dumar, isla markaasina waxaa bogsatay 11 qofood, 2 qof ayaa dhimatay ayaa warbixinta lagu yiri. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah ka saaray ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo beeshiisa ugu dacwooday Farmaajo, isla markaasina ku eedeeyo Farmaajo inuu qorsho waaweyn u dhigay, isla markaasina uu doonayo odayaasha beeshiisa in ay kala hadlaan Farmaajo. Sida ay xogta ku ogaatay warbaahinta gudaha ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa cabasho xoogan ka muujiyay X madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa. Filla Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in Qeyre uu Farmaajo kula loolamo kursiga, isla markaasina uu ka qaado isagoo adeegsanaya xeelado siyaasadeed oo aragti dheer leh. Warbaahinta oo loo xaqiijiyay in Xasan Cali Qeyre oo dacwo ah uu u tagay dhaqanka ugu sarreeya beeshiisa, isla markaasina uu ka dalbaday in ay fasaxaan, isla markaasina Farmaajo iyo tiimkiisa ay ka daayaan cadaadiska siyaasadeed maadaama Farmaajo uu qabo gabar murusada ahi. Qeyre dhaqanka beeshiisa ayuu la kulmay, wuxuuna sheegay in Filla Soomaaliya ay dagaal siyaasadeed ku hayso, uuna ka dalbanayo in ay fasaxaan si uu isagana isaga celiyo, ayuu yiri qof goobjoog u ahaa, isla markaasina warbaahinta u dusiyay warkaasi. Xasan Cali Qeyre ayaa doonaya in si saafi ah ula tartamo Farmaajo. Waxa uu Qeyre ku eedeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu u dhigo dabinno siyaasadeed, kuwaas oo uu tilmaamay in uusan u dulqaadan karin laga yaabee qorsho amni darro inay ku jirto. Ex ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Qeyre ayaa iminka ah musharax madaxweyne doorashooyinka la filayo in sanadkan 2022 ay ka dhacdo Soomaaliya. Qeyre ayaa ka mid ah musharaxiinta farakutiriska ahi oo dhaqaale badan u qorsheeyay sidii uu kursiga mar uun ku heli lahaa, isla markaasina adduun lacageed oo diyaarsan ayuu haystaa Qeyre. Lama oga arrintani meel ay ku dambeyn doonto, hase ahaatee Qeyre oo dacwo ka ah Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa odayaashiisa dhaqanka ugu dacwooday, fadlan Farmaajo iga leexo aan kursiga ka raadsade. Dhinaca kale, Abshir Buqaari oo weerar culus ku qaaday Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari ayaa ku eedeeyey siyaasiyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu ku tuntay dastuurka dalka. Abshir Buqaari wuxuu qabaa in Farmaajo isagoo ogsoon in dastuurka dalka uu qeexayo dhismaha guddiyada madaxa bannaan oo haddana hareer maray, wuxuuna tusaaleyn u soo qaatay wareegtadii ugu dambeysay ee la sheegay inay ka soo baxday xafiiska siyaasiyaha madaxweynaha, taasoo lagu magacaabay guddiga adeega garsoorka. Waa kan Farmaajo oo mar kale ku tumanaya dastuurkii dalka, wuxuu wareegto ku soo saaray guddi ka mid ahi guddiyada madaxa bannaan isagoo ogsoon in dastuurka ku meelgaarka ahi qodobkiisa 112 uu qeexayo habraaca loo marayo guddiyada madaxa bannaan, ayuu yiri Abshir Buqaari. Sidoo kale, warqadii ka soo baxday xafiiska Farmaajo wuxuu ku tilmaamay mid sharci darro ahi oo aan raacsanayn dastuurka dalka. Wareegtada ka soo baxday xafiiska siyaasiyaha madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa gaashaanka u daruuray gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaanshe Cabdullaahi, kaas oo sheegay inay tahay waxba kama jiraan maadaama aan aqalka sare la soo marsiin sida sharcigu qabana ay tahay in la soo marsiiyo. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa gabi ahaanba ka tilaabsaday. Farmaajo ayaa waxa uu doono sameynaya isla markaasina sharci iyo sharci darraba wixii asiga la saxsan waa uu ku dhaqaaqayaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo furay shirka guddiga farsamada qabanqaabada shirka wada tashiga qaran, shirkaana hore loo shaaciyay inuu berrito furmayo, ayaa maanta si rasmiya u furmay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa furay shirka guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka wada tashiga qaran oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha oo habka fogaan aragga ahi uga qayb galay shirka ayaa guddiga kula dardaarmay in ay si hufan oo daacadnimo ahay u gutaan shaqada loo igmaday. Ra'iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay guddiyada in ay keenaan xal buuxa oo ku aadan shirka wada tashiga dowladda dhexe iyo maamulada dalka.
waxa uu sidoo kale u soo jeediyay in dhinacyada kala duwan ay muujiyaan tanaasul si loo gaaro xal waara. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, guddiyadan oo lasoo kala xulay isla markaasina laba-laba laga soo kala xulay, miyay ku heshiin doonaan waxyaabihii ay ku heshiin waayeen madaxda dowlad goboleedyada Farmaajo iyo gobolka Banaadir? Taasi waxaa la yidhi waa dheedheesha oo wada ilaa iminka madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday, isla markaasina waxa uu doonayaa guddigani inay mar kale isasoo khilaafaan ay ku soo kala tagaan wakhtigan oo sidaa ku sii dheeraysto sharci darana uu ku joogo filo Soomaaliya. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.